xoogga ahlo sunna oo gobolku ugu dhacay iyaga oo maanta fariisin ka sameeyay deegaano dhuudhuusa mareeb ciidamada dawladda oo dhankooda dhaqaaqay wada xog iyo wararkii ugu dambeeyay wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud gaar ahaan dhuudhuusa mareeb ayaan halkan idinka ugu soo gudbin doonaa balse daawade inta aadan guda galin daawashada muuqaalkan waxaan ka hadalbanaynaa in page-kan aan leeg saarto follow aad dadasiina share gareeso si aan u helno saaxiibo si aad oo kale wanaagsan mahadsanid ida ma ka tirsaa ahlu sunna ayaa lagu arkay ilaa iyo dhur deegan kuwaas oo kaabiga ku haya caasimada galmudug ee dhuusa mareeb ciidamadan oo wata gaadiidka nooca dagaalka ah isla markaana fariisii weyn ku lahaa deegaanka buhul oo wax ka yar 30 km u jira caasimada maamulka galmudug ee dhuusa mareeb ayaa la sheegay inay maanta fariisin ka sameysteen deegaanka u dhaxeeya buhul iyo dhuusa mareeb ee gobolka Galgaduud saraakiil ka tirsan hoggaanka ahlu sunna ayaa warbaahinta u sheegay in ciidankooda ay howlgal dhanka amniga ah ay ka sameeyeen deegaanada u dhaxeeya caasimada galmudug iyo deegaanka buhul oo ah halka uu ku yaallo saldhigga ay galmudug kaga sugan yihiin isla markaana aysan wadin wax qalqal amniga dadka deegaanka ayaa sheegay in maanta ciidamadii hoggaanka ahlu sunna ay tagay deegaankaas aysan dib u laaban waxaan dadka deegaanka ay sheegeen in ciidamada imaaday ay qoraxda ugu dhacday iyaga oo halkaasi fariisin ka sameystay cabsi xoogan ayaa durba soo food saartay dadka ku nool aagaas oo ay fariisinka ka sameysteen ciidamada taabacsan hoggaanka ahlu sunna waxayna ka baqdeen qabaan in korkooda ay ku dagaalamaan ciidanka hoggaanka ahlu sunna iyo kuwa dowladda dhanka kale waxaa sidoo kale aaga fariisinka ay ka sameysteen ciidanka ahlu sunna dhaqdhaqaaqyo militari ka wada ciidamada dowladda iyo kuwa galmudug kuwaas oo doonaya inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyada ahlu sunna ay ka bilaabeen duleedka magaalada dhuusa mareeb ila xoogaal ah ayaa ii xaqiijiyay in ciidamada dowladda iyo kuwa galmudug ay doonayaan inay isku ballaariyaan dhammaan deegaanada u dhaxeeya buhul iyo dhuusa mareeb si looga hortago wax kasta oo amniga liddi ku ah dhaqdhaqaaqa ay mar kale ka bilaabeen galmudug ciidamada taabacsan hoggaanka ahlu sunna ayaa ku soo beegmaya xilli madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaariya qoorqoor kadib dagaalkii gurceel uu safar ku yimid magaalada muqdisho sidoo kalena ciidamadii ugu badnaa ay ka tirsan kuwa ammaanka dowladda iyo kuwa galmudug ay ku sugan yihiin magaalada gurceel halkaas oo dagaal xoogan ay kula galeen ciidamada ahlu sunna